xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faisal Fifa. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi oo qayb ka mid ah warbaahinta go'dhowayd kula hadlay halkan oo xarunta guddoomiye wasaaradda horumarinta caafimaadka ku leedahay gudaha Hargeysa ay waxa markii ugu horeysay shaaciyeen qofkii koobaad uu geeriyooday xanuunka COVID-19 deegaanada Soomaaliland, kaas oo ah marxuumkii lagu aasay maalinimadkii shalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa jiray 63 kiis oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiiggoodii shalay baana soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahanahay dadka muwaadiniinteena aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad, dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheeda saambalku ama muunada dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunka la xaqiijiyey, qofkaasina ilaa u naxariistay waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku nagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safar galay, waa qof turka gudihiisa uu joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadano inay tahay xanuunka jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jiray aynu labilaabno. Muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sida u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray 3 qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco, dhammaantood waxay ahaayeen negative, caafimaad qabaan, xanuunka lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Barbara oo isna Hargeysa ku sugan, hadda oo wasaaradda caafimaadku gacanta ku hayso. Qofka markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunka inuu qabo, haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jira karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Ethiopia inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulillaah, markii horeba gacanteenu ku haynay xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay, hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Barbara oo halkan markuu yimiday xanuunka isa soo sheegay oo aanu karantiinimeen oo laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo. Dhankooda waxay iguna halkaa ka hadlay gaasimaha guddoomiye wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo sidoo kale Dr. Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ah dhakhaatiirta guddiga heer qaran xilligan kala talisa xanuunka COVID-19. Waxay dhankooda fariin u direen shacbiga. Qofka hadda ku dhintay Boorama waxa uu ka mid yahay 3 cusub ee imiga xanuunka laga helay. Waxaan u dhintay intii aanay jawaabtiisuna soo gaarin. Marka wuxuu gelayaa dadka laga helay xanuunka, laakiin waxa uu geeriyooday Allah u naxariistee isaga oonay wasaaradda soo gaarin notification kiisi ama confirmation kiisi ama inuu positive xanuunka uu yahay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaan in nambarka dhimashadu uu yahay hal qof oo ah 3 dambe oo geeriyooday isaga oo aanayna soo gaarin ba jawaabtiisi. Marka waxa aynu daatada u dhigaynaa inay 9 qof ilaa Soomaaliland imika aynu marayno, 3 ka midihi bogsiima ay yihiin, hal ka midihina uu dhimasho uu yahay Ilaahay ha u naxariisteen. Waxaan doonayaa inaan bulshada aan ku wacyigelino in kaysaskii hore dhammaantood ay ahaayeen kaysas dibadda inooga yimid, iminkana mid ka midihi uu yimid. Laakiin waxaa jira 2 kays oo gudaha ah, oonu qofna qofka kala gaarsiin, halkaas baa cudurka laga adkaan karayaa. Dawo ma leh, talaal ma leh, wax kale oo cudurka laga hortagoon inta ahayn ma jirto. Waa ilaahay mahadi weeye, weli wuu nagu yaryahay, laakiin waxaynu arkaynaa maanta in uu ina soo galay bulshadeennina ku dhex jiro. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV, Somali Cable, Hargeysa.